بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وركب بين أبورك أما السيدة هذا عرب كهذا الكبحة dhaqanka soomaalida wuxuu u lahaa halbeegyo iyo macaayiiri standars buu u lahaa hadalada noocan oo kale hadda aan aan kor fadhinoo kor hoganayno oo been abuurka iyo wararka la faafinayooo aan saxda ahayn iyo kuwa dadka cirdigooda iyo acraaddooda iyo maamuuskooda iyo lagu ridayo kuwa laga yaabo in dadka qaarkood

رسول كوحو يرهاد الوين او ليبل او دغن دونا اي كورسارتين قاعدة دو وين او وراركة بين ابورك يو هرنت عولادها رسول كو عليه السلام حو يري امك هو يدا هكو يدو مانها و وهل يكب الناس على مناخرهم وعلى وجوههم الا في النار الا حسائد على سنتهم دتك نار تموحا كريده او

sidaa daraaddeed baa nin soomaaliya oday oo gabyaa aha weyn ba wuxuu yihi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara oo ah waxa aan ku hadlayna waa inay dilayaan sida hadda la sheegay xeer ilaaliyuna aada iyo aada foundation xoog lou sameeyey islaamkii kadibna xeerarkii soomaalidu haysatay iyo wixii lagu heshiiyey waa sax weeye waxaad ka soo bilowdaa institutiinada in cabdilla xasanoo kale daraawiishta markuu haystay wuxuu ka badiyey waayaalaha ugu daran waxaahayd brobagandada iyo waxaan la yidhaahda miss informationka ama hadallada khaldan iyo been abuurka iyo saameynta ay ku leeyahin marka wuxuu yihi run nimaan ku bayrayn run nimaan ku bayrayn ibleys barala weeyaane yacni ninkan runta sheegayn waa shaytaan buu aami dadku u sheegayaa wuxuu ka wacyigelinayaa in la iska ilaaliyo been alaha run niman ku bayrayn iblays balala weeyaane buusuhu baleeyiyo hadduu been ka tegi waayo inaan dhagaha loo balalinayn bahayaa u sheega wuuna habaarayaa wuxuu leeyahay buusuhu macanaha waay soomaalida waxay tiradan markuu hadalku qofku badiyo buus bus amus camal waayo yani amus qofka a marka buusuhu ani ilaahay aamusiyuhu u leeyahay hadduu been ka tegi waayo yan dadkan hadda ku jira ardaayadan ama qoqobahan dadka ama waxaa mareegaha la dhaho ama platformska oo aanu ka barannay dhowr sano subax kasta inuu been noo sheegayo baan subax dambena dhagaysanaynaa waaka baranay wuunoogu elceliyey wu noogu celceliyey waa ka joogi weynay dhgysnnaa macnheed waxa wanwaa jirnahaywbdoqdoaamarkanintaa kasoo tago sodon iyo shantii sano ugu dambeysay ama waa ka badantaani ara sideed iyo sdeetankii baan aabahay waxaan u raacay iyo odayaal kale colaado dadka dhexdiisa soomaalida gudaheeda odayaal heshiisiinaywaxa iga horeysay dhowr iyo sideetankii baan burco aabah absi kasoobaay tatan iyo afartii culimmadi la xihay buu aa statemka lasoo daayey kadib isagoo burcad jooga xuseen kulmiye baa wuxuu usoo kaxaystay qorilugud oo lagu heshiisiinayo beelahan maxaa la yidhaahdaa isaaqo aagaa degan iyo beelaha dhubaanto aagaa degan hadda weli wixii waa jiraan ilaaha waxaan ka baryaynaa inuu nabradeenna dhayo marka xuseen kulmiye baa qorilugud shir ku qabtay shirka maalintaas waxaa laga hadlayay waxaa ka mid aha dadka wararka beentaa faafinayaa inay joojiyaan oo weliba ay ugu horreeyaan dadka gabyaa waad garanaysaan gabyadii gubi oo dhan dhammaantood waxay ahaayeen isku dir iyo been abuur doqonkii ogaadeenaha doolo laga qaad loo diidanoodiyo hadduu degi lahaa yacni waxaaso dhan waxaa laga wadaa waa khaliif sheikh maxamuud hawiyi oo milyuun iyo milyuun ka badan dagaal waa iska maaracay maanacay maarahaas iyo aad baa ka dhigay maata caana le dad buu kicinayaa yacnii waxaasoo dhan waa meediyaha sharta iyo balada abaabulo weeye marka dhaqankaas waa dhaqan aanu horay u soo naqaanay weeye oo soo jiray oo u baahan sida hadda xildhibaanka iyo isaga daba mareen maxaa la yidhaahdaa xeer ilaaliyo qawaaniinta jirtana in la dabaqo meelaha galdoololada ay ka leeyihiinna in haddii rabi ku idmaayo waxa wax ugu darana waxaa weeye war dadkii waxba lama barin dadka hadlaya oo inoo waramaya waxba maynaan barin lamana wacyigelin qawaaniin inaan sa looma samayn wixiina risiq bay ka raadinayaan si u joogsanayaan wixii waa in belado markaa sii socota wey marka qodob yar baan rabaa inaan waxa dhacay waxaan ku jirnay laba beelood baan rabnay oo colaadi dhex gashay oo mudugtaa deggan inaanu heshiisiinno markaasaa annago odayaalaa ku baxnay markaan ku baxnaybaa waxa loo sheegay qooladaan u soconay sida tanna ma ahayn meediyuhu iyo teleefannada iyo war iska sii hormarinta iyo xoogaa gabaabsiyaa jiray in col ku soo baxay colkuna waa odayaa shannadii rabay inay dhexdhexaadiyaan dhex markaan marayno col baa na qabsaday wixiu nagu dhacay waa la ogaa ilaahay wuxuu nagu fukiyey wax yar maryihiibaa nin oday ahoo sankor qabay oo nagu jiray dadka odayyaashu waa yeelkaa sankortu markay timaadana dee kaalidu baa fakataa marka kaalidi baa qaarkeedna ka fakatay oo waxba nagu dhacay salaan carabey gabay xoog leh oo layaable wuxuu ka tegiya laba beelood buu rabay inu isu geeyo gabaygiisa waxaa ka mid ahaa dhoollaha baday kaga rideen dhagixi beereede waa tii waraabuhu dharqday dhinacyadiisiiye cabdi qodoxna waa tii lagu dhugtamay suu dhaloli gabaygu su u soo waday ba wuxuu leeyahay haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharagu xaaraane dhadigoodku dhadigaashuhu waa ceeb iyo inaad dhamagsagtaa meele nin dharbaaxo quureed dugsaday dhaqayadeed maaye dhashaaday dugsadaa xaajadaad dhowr ceeb buu ka dhigayaa in haddii qof lagaa dilo aada suluxtanto oo aada nabad raadiso wuxuu leeyahay waa in la dagaalamo waa in dhiigdaataa marka dhaqanka soomaalidu runtii marka la yidhaahdo gabayada nabadda iyo barwaa wanaagga iyo dad fara badan baa ka hadlay sidoo kale dadbaa colaadaha ku huriyey isla salaan carabey laftiisa masafadii caanka ahaydoo waartalow colka jooja ka jeediyey oo ahaa gabaygii dee qiimaha masafadii baan leay qiimaha badnayd oo ahayd maaragtay waartalow colka jooca waa wada taqaanaanoo waxay ka bilaabanaysay ya iisoo qabanaya ya taas waa guusha laskm horarka aashiina wa waa ashirbacadlu ahaa oo runtii si fiican maaragtay gabay ican k lakin gabaygan ah maxaa layiha masafadii ahayd ee waartalow colka jooja maalintii cumar daahir isku laayay ciyaarta iyo nin caloolo cad joogay oo mega ciidan warqaatay waa cibaaro qabaayo balaayuu curufkeed iyo camladee dambetiyo caqiibuu taliyaaye waartalow coka abagaaaadii la yaab kale maaint u a ein m gelinayaa nabaduu ka hadlaya maalinta u gashana wuxuu gelinayaa colaadduu gelinayaa marka sidaa daraadeed dhaqamada soomaalida iyo warbaahinta iyo idaacadaha iyo wariyaasha aan ku aragnay dadkoodii nabadda ka soo shaqaynayay runtii maajoritigoodu uma hiilinan nabadda waxay hurinayeen colaadaha waxay ku dagaalamayeen haddii rabi ku idmaayo hadalkii uu ku furay taliyuhu oo ahaa ruanda afar iyo sagaashankii markii habrimaayo la dilayay madaxweynihii maxaa la yihahdaa rwanda iyo madaxweynihii la socday ee nimankii la oran jiray e burundi la dilayay waxa faafiyey colaadda tuutsiga sideed boqol oo kun oo qof in la xasuuqa waxay ahayd idaacadihii baa arintii dhiirigeliyay marka sidaa daraaddeed meediyuhu in badan bay waxay ka qayb qaateen waa meedyaha xun waxay ka qaabteen ololeynta hurinta been abuurka iyo dabku shabidda maxaa la yidraahdaa colaadaha wasala allahmu alayhim wasalaam waa mahadsan tahay ee suldaan suldaan cabdisalaam haddana microfoonka waxaan siinaynaa eguddoomiyhii hore ee ururada bulshada rayidka saxaafi hore su-aasha doodda ku saabsana